بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما تنا خير طول السلام بقى استاذ فعال كوس كنتهين تلتشوك انت بتشوك بآدي آدم دي سلامية. ما شاء الله تبارك الله. ما انتو دي دي تهاي صبح وصبح على سنة هدي قلبتها وقلب ولا سنة هدي هبني دي تواهب من رسول وعن وما لك معاه إلى سبحانه وتعالى هاي نوبر كيو ما لنتا إلى سبحانه وتعالى حكر جينا إن لمنتهن أينو إنه عاف ما تقبنا ونبض كسوغن يأمني إن شاء الله تعالى بشهر رمضان إلى هين لكل سيو بشهر رمضان وسلامة لما ترسل مال الآدي أدماني السلامية مالكش دافع عالف كسو كنتهين لما إنت تشانل كحورا إنت نلقي ستة إنت سبسكرايب كسارتي لما تين وسلامة الآدي أدماني تكونوا أيال دي السلامية وحالي هاي رسل مال الجولي وقبنمو هلقا كايا ساس كدو بنادا عدو دميلو سوى تشيستا ordo waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa on aad iyo aad u hambalyeynayaa maxkamadda qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ugu sareysa ee historiga ah hadalkii ee historiga ah natiijada kama dambaysta had ay soo saartay ay ku kala saartay urada asxaabta iyo shacabka waxaan leeyahay well done sharaf iyo cabal qabtay alxamdulillaah rabbil caalamiin meel aynu laabano oo ina kala saarta ay ordo ay haysana alxamdulillaah rabbil caalamiin dadkii laha arin ay labo gole ay soo baaskareeyeen cid hor istaagi karta ma jirto waxay ilaabeen laakiin in maxkamadda qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya ugu sareysa ay tahay halka qura ee kala saaraysa cid alla waxay cidda alla ciddii Soomaaliya wax isku qabata meesha kala saaraysa kala firdaaminaysa inay tahay maxkamadda ay ilaabeen marka waxa leeyahay maxkamadda sare waxa leeyahay maasha Allah tabaaraka well done sharaf iyo cabal qabteen maata waa kala saarteen dadkii seestay alxamdulillaah rabbil caalamiin aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa in 120% ama 20% kale isku haystay meesha laga saaray ee lagana dhigay cod heleri aan lagu kala baxo walilahi alhamd taasina waxa weeye waa guul soo hoyta shacabka qaran shacabka reer Soomaaliland iyo dhamaan ururada asxaabta meeshana ka saartay madmadowgii iyo ishaysigii iyo wixii la isku haystay maxkamaduna ay cadeysay in lagu galo xal cod dheeri ah walilahi alhamd taa waxa la xisbeeyay maanta شغيستا وقت جيم الجاري شغيستا من لي صاحبي يعني. هلا شغيستا حسبيو ديو رضو ها شغيستا انت وكاس الفسح طيب سؤال بلا كلس ودينيا لما كان قوله هو كيلو وحوقو لما يرسون بهد لكن واحد لس ودينيا لما يرسدي يقو اي بلابين حلقة كدن بين السو ايا ان لس ودياتا صدح بلوت كور مركي اي قولها gurtidu ay soo gudbiyeen waxay u soo gudbiyeen in lagu galo ururada iyo asxaabtu ay ku galaan dheeri hal ah kadib markii loo soo gudbiyey golaha wakiiladu waxay bilaabeen in iyagu ay arrintii ay taataabtaan waraaqaha ay ka yarbad bedelaan meesha adigu somehow ay wax dhaceen kabacdi markii muddo haysteen ay dadna ay madaxweynuhu u gudbiyeen بعدنا هذا نبدأ حوينه قوليه قوليه قرتوه راه ديب نوجو سو علي ديب لوجو عليي أتنا ديب لوا إيه جاي أتنا ديب وجو نقدر يقولك وكيلادو أتنا بدأ حوينه ديب لوجو عليي أتنا بدأ حوينه يقول رضي يا سحبت أتنا يجا أي مرن وكذا شيء يا توني برشت لوجو مقليو يوالو مقليا يلوجو مقليو يهل دول ربنا ربنا مرن كلاك قبلامي كبعد بدأ حوينه قارك تبرز سبالة سيدي شرع جيد دستور وافق سرا iyuu soo gaayay iska dadfeeyay waxa uu gudbay maxkamadda sare ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland tayib maxkamadda qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyadina sharci ka saartay ah in hal cod dheeri ah lagu galo ururada siyaasad wixii kalena ay daaqad ka saartay okay su'aal bimar kale is weydiinay maxaa inoo haray waqtiga lagu qabanay doorashada intee ka dhay maxaa inay xigeen November maxaan ku jirnaa March April May June July أوكس سبتمبر أكتوبر حنا يحكي تضابط 7 مانث تضابط من يحكي حنا شو قال رمضان بيرش رمضان كل كتير بحاس صهري لح بلود بحاس صهري طيب لح بلود ما معقول با أنت وش الوقت أنا يلا ماها سيلت هني أنا يلا ماها مرك هالك هوا حيوان هسا إن بده حيوان قرن كتير سومالنا مسبيح عبدي اللي أكرديا أجا إيمان هسا وانا صح ان لو كردي انا كنت هجسان ان دحوا لو كردي
oo dib loo dhigo doorashada. Waana hadee asbaab baa jirtaba dalku dagaal buu ku jiraa. Ha dagaal buu ku jiraa. Magaalooyin baa weli inaga maqan oo aan doorasho aanay ka dhacin. Bariga meelo badan baa jirta oo aan doorasho aanay ka dhici karin, oo xaalad dagaal iyo xaalad shaqaaqooyin ay ka jiraan weli wada ognahay. Laascaanood ayaa naga maqan oo xaalad dagaal iyo xaalad shaqaaqa iyo amni darro iyo ay wax ka jiraan oo gacanteena baan ku jirin ilaa imika. Gobol tuulooyinka magaalooyinka qaar ila tuulo kasta waa in laga codeeya. Tuulooyinka qaar ayaa weli amnigoogii aanu sugnayn oo weliba bareyga u badan. Marka waa loo baahan yahay in madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya loo kordhiyo sharcigaaba dhigayaba iyo waqtiga xaadirka aynu joogno iyo 6 bilood ka harsan oo aan suurtagal ay noqon karin in doorasho lagu qabto. Lacala insha allah lagu qabto, haddii insha allah waa seer rajayn lagu qabto, laakiin ma suurtagalaysaa weya muhiimaddu. Aniga shakhsiyan waxaan arkaa inay suurtagelin oo muhiim tahay in madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xisbiga talada hadda haya ee jooga in loo kordhiyo sanad ama 2 sano. Weliba aniga waxaan u malaynayaa oo ila tahay in 2 sano loo kordhin doono. Marka su-aal baa meesha imanaysa, ila meereyso kale ayaa imanaysa. Ila meereysada ba waxa bilaabay xisbiga wadani ba bilaabay, runtu laisku sheego xisbiga wadani ayaa ila meereyso bilaabay in 6 bilood laisku gaaro isagaa bilaabay nimankii golaha wakiilada joogay. Ya oranayay waxaan dhahay isbahaysi iyaga waxa ka dambeeyey, ila meereysada ayaa ka dambeeyey. Sababta wax weeye maalintii horeysay ee golaha guurtidu ay soo gudbiyeen ay yidhaahdeen cod hardheeryaha lagu galo waxa ahayd inay isdhaafiyaan ayar sideen saahib madaxweyne u gudbiyeen madaxweynuhu kusoo duugo saxiixa dabeedna markaa haluma loo diyaar garow oo markaa waxa laga yaabaa ilaa 9 bilood bay la haystay. Laakiin maanta maxaa la haystaa? Waxba lama haysto. Bisha Ramadaan marka laga sheegay 6 bilood baahray haye qoloyinkii doorashooyinkii loo qabanayay komishinaarkii waqti ma haystaan. Dadkii codeynayay dad baa doonayana kaadhkoogii waxoogaa soo qaataan haye. Marka waxa weeyaan arrintii waxaa leeyahay nimankii isbahaysiga sheegaya xisb badan u badnaa ee wakiilada joogay idinkaa waxaan ka dambeeyey idinkaa ilanbeereysada bilaabay marka cidna ha eersanina ayaan leeyahay. Markaana waxaa leeyahay xisbiga wadani nimankaa meesha dhigatay wakiilada kuwa dan ay ku wadaan ma jirto. Dan walaynaa dadtaada inay ka shaqeyno xisbiga wadaniyo dantiina dad ka shaqeynayaan iyo danta shacabka halkaaba la islama gaareen maanta. Markaan waxaan u arkaa in orda golaha uu kaga gebigoogu soo dhan yahay ku fashilmeen nidaamka iyo sistemka iyo qaabka baarlamaanka looga shaqeeyaba. Markaa ila meereysada waxaa bilaabay nimankii ama xildhibaanadii isbahaysiga ee golaha wakiilada iyaga ila meereysada bilaabay iyagaa la meereystay doorashadii iyagaa waqtigii riday iyagaa waqtigii ku lumiyey muran iyo waxaan loo jeedin oo iyagu ay awalba ay ogaayeen in arrinkan maxkamadda lagu dul maxkamaddu ay qaraar ka soo saarayso. Meesha ugu dambeysa ee qaraar soo saartana waxa weeyaan maxkamadda ugu sareysa qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland uu leeyahay, maaha golaha wakiilada, maaha golaha guurtida. Cidda arrin walba soo hortaagi karta waxa weeyaan maxkamadda dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Maxaan maxkamaddu u samaysan waxaan u samaysan inaan ku kala baxno oo ina kala xadayso oo ina kala nidaamiso oo ina kala saarto oo ninkii saxsan ay u sheegtay tiraa waad qaldan tahay, kii qaldan kii saxsana waa saxsan tahay. Marka walilaahi alxamd. Markaan waxaan leeyahay anigu waxaan filayaa oo ila tahay in doorashada ay dib u dhacayso, waana soo dhaweynayaa inay doorashadu dib u dhacdo oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee xisbiga hadda talada jooga in ay talada sii hayaan, 2 sano kadibna loo dareero doorasho xor iyo xalaal ah. Iyo dhammaan ururada oo dhan iyo 3 xisbi qaran ee hadda jooga gebigu ay hal mar wada tartamaan. Saasi ayaa aniga ila sax ah, laana waxa weeye waqtiga aynu haysano ayaa ah waqti yar oo kooban oon macquul ahayn.
وسانيجا لا تهي ورأيي أنا هو قبصين يا ورأيي أنا شخصي هم ورأيي سان أركو اللهم صل على محمد. لكن هدي بدحونها قرن كلو كرديو إن إنه سي تشوغو والله وصل لو كرديو إن وحهم مران كإيمان دونا إن يجون حسبيدونا أي رهضان أنا جاهن لو كرديو والله وصل ده دمر كهوا حمورا جلايس وحمورا جلايا وحمورا جلايا ورضا iyo xisbiyada marka ururada waxa ay doonaan hadii iyaga loo kordhiyo anigaana hanu loo kordhiyo ee maraysa adeegad marka dadan ka muran kale ayaa ka furmaya murkaasina kulli waxa loo gudbin doonaa maxkamadda dastuurka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya maxkamadda dastuurka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya sharci ka saaraysa wuxu noqon doonaa in la yiraahdo gebigiinu waa ururatii wax la kordhinayaana ma jirto oo aan ahayn madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya wala automatic marka waxa leeyahay anigu arkaa isaga aad iyo aad baan soo raayigay aniga waana wada sugayna insha Allah ta'ala bal waxa dhici doona lixda bilood doorasho lagu qabto iyo madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya labada soo loo kordhiyo iyo in ururada oo dhan xusb saddex xusbi iyo ururada hadda tartamaya gebiguba ay noqdaan wada ururo kabacd 2 years kabacd ay galaan doorasho xor iyo xalaal ah dhammaantood iyadoo wax kasta la meel ka wax kasta la nadiifiyay ictiraafka ay muhiimay muxuu ahaa MOU-gi ama agreement-ki Ethiopia iyo Somaliland la kala saxiixdo golaha wakiiladu ay gudbiyaan hawluhu isku dubar dhacaan la kala nafiso dhaqaaluhu dib u kobco hawluhu ay iswada ay isfurfuraan dabeed markaa 2 years ka bacda la galo doorasho xor iyo xalaal ah anigu saasan filayaa bal idinku raay insha Allah ta'ala kuma ka digu rabi doontaan Allah ta'ala waxa rajaynayaa in madaxweynaha qaranka labada sano loo kordhiyo hadalka Ethiopia iyo Somaliland ay labada sano ku dhamaato wadankuna uu bashbashay barwaaqo uu galo labada sano ka bacda hadii Ilaahay naftii noo daayo dhammaan ururadoo dhani ay tartanka wada galaan si fiican aynu ugu dhacdo qurux badan colaad iyo wax hadda jiraan ay soo wada afjarmaan insha Allah saasan rajaynaa biidnillaahi tacaala Allah waxaan rajaynayaa in islaa ay u dhacdo oo madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland insha Allah tacaala waasina uu sii joogo oo hawsha hadda socotay baaxadda leh uu dhammaystiro kadibna loo dareero doorasho ayaan rajaynayaa insha Allah tacaala dhammaantiin waan salaamayaa waa ra'yigayga aniga lixda bilood gudahood dad doorasho lagu qotana waa alxamdulillah haddii sidaa anigu aan filayana insha Allahu tacaala ay u dhacdana waa alxamdulillah waa sidii aan rabay marka insha Allahu tacaala dhammaantiin waxaan rajaynayaa khayr iyo bashbashi barwaaqo waxaan leeyahay dhammaantiin insha Allahu tacaala ramadaan wanaagsan barkay noo bilowtaa diyaar la yiraa هذا العين توا الشرف ما كان تغيق فورو